bismillaahi wakafa asalaamuullahi calaykum mudanayaal iyo marwoyn dacalada adduunka meel walbo o aad ka joogtaan ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday southern media cooporation oo loo soo gaabiya s m c mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska afrika iyo midda caalamkaba walaalayaal ciwaankeennu waa sheegade sheegade ayaa ciwaan inoo ah codka aad dhegaysateen waa abokaatihii ama abokaatihii difaacayay ninka lagu magacaabo sayid cali macallin da'uud oo isagu ma arkayse dilay ama nolosha ku gubay xaaskiisii oo lagu magacaabo luul sheekh cabdilcasiis haddaba afokaatahan waxaa lagu magacaabaa afokaate cali xalane wuxuu u dhashay beesha cayr habargidir ayuu u dhashay asalkiisa meel uu ku bartay afokaatanimo lama hayo waan daadshay weeye canada otowa ayuu ku noolaa waxaa la sheegay meeshaasi in dukaan uu xadi jiray markii dambe nin gorgaarto ah lagu magacaabo cabdiwahaab oo haatan ku sugan magaalada muqdisho otawana ay isla joogeen ayaa u sallaxay jagada tan xaaskiisuna waa sheiqaal xalane isla cayrka ayaa xabadda ku dhiftay magaalada muqdisho waxaa la tilmaamay lug inuu ka hitiyo ama uu jiis ka yahay haddaba yurub iyo amerika dadka ka imaanaaya soomaaliya shaqada u imaanaya waa dadkii ku soo fashilmay in ay wax ka qabsadaan sida qaalibka ah dadka yurub iyo america wax ka qabsaday oo si dhaba wax u bartay maba rabaanbaxaaraanta soomaaliya iyo laaluushka iyo sharcidarada iyo iskadabwareegga musuqa iyo nolosha riskiga ah inay ku noolaadaan maba rabaanba bikaas qofkan waxbuu bartay mushaar ku fiicana wuu haystaa nabadna uu haystaa laakiin faashiliintii ayaa inta badan soomaaliya intay labtoop soo qaataan ka soo degaan gobol iyo degmaba iyagaa dadka dhibaataynaya haddaba waxaa la yaab leh waxaa la yaab leh yacnii in master xalane uu isku dayo inuu difaaco nin gaali islaam dembiga uu galay loo jeedo ilaahay baa waxguba qofka bani'aadamka qofkii gubay haddana carruurtiisii gubay haddana xaaskiisii gubay qofkaasi qofka, qofka raba maanta inuu difaacaayo waxaan u malaynayaa in maarkayse naar uu shaqaysanayo horaan marka waxaan idinkugu sheegnay sheegaddee ayaan u soo noqonaynaa walaalayaal horaan ma idinku sheegnay war ninkaan dembila'aan in laga dhigaa la rabaa ورني كان إن أي بري كذي كان بعيدون يعني مركي هرة إن أي فكيان بيدونيين يعني قبيالات أوجد ويؤشقيين كريوي ويدي إلهي بقى الببذا كصاحب حرى لكن مركي ضم به مركي الله صواب طيب وطن محكمات ضم مركي الله تاقي تاجي أي أفكا فرتين ويرهدين ماركي سي إذا عضوه محيق هذا ليان يعني. اكيس كويل كان قرا baddii baa la qaadanayaa oo waxaa weeye berigii baa katar ku jira cadow baa nugu foodrara maxaa loo sheeg sheegayaa haddai qofkii qof gubay in la sheeg sheego maxaa kaleetoo la sheegi lahaa haddana markii ugu dambaysay aabbaha dhalay gabadha farinjeerka ku jirtaa wuxuu tilmaamay in gacanku dhiiglaha waalidka aad u tihiin iyo gabadhiisu laysla aasayo ma ogashiin in la ysla aaso way diideen weriyaashay ku xanaaqeen haddaba horaan ma idinkugu sheegnay war dadkan cadaalad ma doonayaan war dadkaan dalka wuxuu la toosi la'yahay waa sidatan dalka hala difaaca marka lagu leeyahay bad iyo berri dad baa waxay dhahayaan war bad iyo berri maxaan difaaca kuwan ayaa i hor boodaye haddii la i gubo haddii cadaalad aan jirin haddii la i dilo kii i dilay inuu haddana garaaddo helaayo de maxaan dalka difaacaya saa awgeed marka ma idiin sheegnay nimankaan ninkaan cadaaladda in la marsiiyo intaoo la soo qabto nolosha in lagu gubo fagaaro ma rabaan okay sidoo kalena in la toogtona ma rabaan oo xataa toos loo dilo maadaama uu xaaskiisii dilay farinjeer ay ku jirto waxay ma idiin sheegnay inay karkarinaayeen in kiiska la marin habaabiyo mar la yidhaado lacag diya qaata mar la yidhaahdo ma arkayse shiiqaalay idaacadda imaada kaarkiin hadla macnihi annagu waan heshiinnay dhaha isla sidaan bay ahayd cabaasiraajina qoyska cabbaasiraaji hooyadiisii iyo walaalihiisii iyo qabiilkiisii waa laga been sheegay habargadir intay idaacadda soo istaagtay tiri annagay qoyska diyaan kala qaadana waan heshiinnay maxay naga rabtaa dowladda qofkaan may sii dayso farmaajo markuu joogay ahayd waalidkii oo oynaya yaa idaacadda yimaaday wasiirkii udhashay diglmrl qmiyada myat xaqu waa xaq waxay yiradeen meelaan ku heshiine male haddii ninkaan aannaloo dilinna y min aayaam waan aargoosando adaannahay grl agu dad ma arkayseaargoosan karaannahay xagla geel wax dambiil lagu qaado ka weyn sidaasay marka dadkii oo noolnool ayaa laga been abuuranaya diyada qof ka lahaa hadda ayaan dhoweyn idaacadaha waxay soo geliyeen annaga iyo odayga waa heshiinay odayga afkiisuu ka lahaa ma been baan sheegaaya sheegade odayga idaacadda intuu yimaaduu yidhi war diyaan qaadannay diyuu qaatay bahashaan waa laga heshiiyey ey idaacadaha la taagan yihiinuu yidhi been bay sheegayaan iyo kadaa'ib dad waaweyna waxaase meesha la soo fariistu yidhi oo xataa diintu ay ka muuqato sunnihi uu ka muuqdo idaacadda maka aragteen shiiqaasi sharaftala isagoo sidaa dhahay gabadha dhalay go'aankiisana ma soo bandhigay marka alcamuum ma idiin sheegnay war ninkan a ugu dambayn hadday wax kala qaban waayeen abokate macniihi gacankurimis avokate ma ahane dugsiguu ka soo baxay iyo iskuulkii iyo kuliyaddiina naloo sheego sharciga uu ku soo bartay qaxooti ota wuu ku ahaa ota wuu joogay haddana ninka gorgaarta u dhashay cabdiwahaab baa u sallaxay jagadaan xamar keenay haddana xamara isla joogaan meesha akuliyadda uu kaga soo baxay qaanuunka ninkaan ha sheego hadda maogi kii agaaha iyokowdii iyo indha adeegga naar buu galaya hadda naarta ddyaaran ah marka walaalayaal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo war ninkaan dembi malahan inay dhahaan ayay doonayaan waddo walbay marayaan maidin sheegna gafokataan muxuleyamara saacadihii ugudabeyy wuxuu leeyahay ayid cali sayid cali waa ninka gabadha gubay ay u dhaxday ooridiisii sayid cali kulahaa dembi malahan kiiskiisuu iska fudud yahay ma wax eeda inuu leeyahay hawshaan inuu wax eed uu ku leeyahay ma aaminsani waana uu ku guulaysan doonaa adacwaddan saasuu hadda idaacadda la yimaada maxaad ka dhii lahayd marka soomaaliyo maanta waa adduunya berina waa aakhiro adduunyadii waan aragnaa aban aakhir inay tahay oo ma arkayse walaa talbisuu xaqan bilbaadili xaqa baadil ha ku bedelin uu yidhi ila xaqiibaa baadilka lagu bedlaaya dembi ma leh uu ku guulaysan gabadhii uu gubay frinjeerkaay ugu jirtaa adinkaa ka markaatiya ilahaa ka markhaatiya malaa'igtaa ka markatiya waxaa laha caruurtiiyaa la keenay meesha ladha maxkamadda oo caddaynay maya caruur markhaati ma galaan nimankaanmarka ma dad harci u jeedo meyaintaa ka badan maxaa laga sugaayaa intaan ka badan qof baniaadam oo la gubay loo jeedo maya kii gubay dembi male wayna isku qabaan hadda ogow inta badan mujrimiinta arrinkan waay isku qabaan marka dowladnimada aniguo ay iga sheekaynaysa maxay tahay warbahashan waa sagaashan iyo kowdii isbaaradiisoo kuma dhin isbaaradii oo shaati dowladnimo loo geliyey weye ma tahay mise ma ahan sheegadde soomaalidu maog tahay runta waymacnehi way ka weecataa adii runta ha ka weecanino laba mitir baa delaysaa adduunkan waad ka tegaysaa adoo maro wata mara cad adoo wata xoolo walba yeelo madaxweyne noqo ra'iisul wasaare noqo wasiir noqo xildhibaan noqo maskiin noqo taajir noqo waa tegi doontaa day wax la og yahay wy gaalada islaamka isku raacsan yihiin hooyadaa kuma raacayso aabaha kuma raacaayo walaalkaa kuma raacayo camalkaagaa ku raacayo kuwaan hadda sayid cali difaacaya godka lama gelayo mana la gelayaakhirkana uudhiman doonaa igana yagana way dhimandoonaan marka waxaan <muchan> idiin sheegayne nimankaan waxay soo riixayaan way ka gubteen sochal mediyaha macn dulmiga aan kaga hadlayno dunida waxay ugu nacab yihiin qofka yidraahdaa isbaaro iska daaya isbaaro iska daaya hadaad tiraadid elunaaraadka tahay agtooda ya guri bililiqa ah iska dhaaf haddaad tiraadid dambiilaad tahay qaran dumis baa tahay doofaar doofaar dhalay baa tahay ai a dhalay baa tahay xaasid baad tahay islaam matihid gaal baad tahay maydkaagana laguma aasi karo waddamada muslimiinta sayberiya waa in la geeya sidaasaa kuu qoran adigu haddaa tiraadid ma arkayse guryaha dawladda iyo guryaha dadka hala daciyo warka inuu cad yahay way ilka iyo cashar waa la caddeeyaa dalka maxay dowlad uga dhalan la'dahay cadaalad ku dhisan ayaad is weydiinaysaa ورمحا نظام والبقى لغوه شيو وقو سنكري كري لأيه وردالك ضدبا من بدونين دولة نمدا إن تام بوحا لغوه يوسف أحمد يا جنرال شاتي قدود وإيوغو ديدن ما أقولين عبد الله federaal ma ogolin soomaali <laughs> soomaali baa leh <laughs> goormay soomaali jeclaadeen gurihii daaroodka sagaashan io kowdii iyagaa bililkaystay guryihii dirta sagaashan i kowdii iyagaa bilelkaystay gurihii diglii mirifla sagaashan i kowdii iyagaa bilelkaystay gurihii danwadaag iyagaa bilelkaystay misna dadkii cadcaddaa reer xamarka intoy guryahooda ka qaateen odayaasha jikada ay ka kireeyeen hooyadiina ay u dabamareen gabdhihiina intay kaxeeyeen bay cadaada iyo dhuusamareeb geeyeen markaasay dhaheen gabadhii afartaa anac-ga ku jirtay aaradigrei oo kuleyla intay geeyeen gocosona siiyeen bay dhaheen uur baan ku yeelnay marka ay dhashayna cunug madow sujuudday ka toogteen waxay yidhaahdeen ma arkayse inaan isukaa caddeeyaan doonayey ma madow i dhalbaanku daa madow anaa dhib isugu qaba adeer adiga biyahagaa lagu abuurayaano eeey hada ma fahmaysaa qasab maan ilmaalaaa adiga biyahagaa lagu abuuraya add ma fahmaysaa dhagaxaantii huud iyo tamuud lagu halaagay oo kale oo naarta lagu soo karkariyay haddaad u eg tahay yah oma arkayse manihii aad naag u tagtid ilaahay diyaaguu ku abuurayaa b inaa ogaatid ytaa adama famaysaa marka dadkaan soddonkii sano dadka been bay u sheegaayeen maxaakimul islaam islaam baan wadan ah la magacyada fiicfiican islaamnimoadi somaalinimad yaau dirsa توقبا بطاي إد الصومالي دفاع كل هذا يا كو وكيل يا كو وكيشي يا كو درصدي بين بشيغي سا دانتا أدلاد هاي باك كوين دانتا أدوغو أدلاد هاي باك كوين حرام باك دوني سا صفك مؤقلي توصن صومالي لماذا صفوف تفيعان مؤقلي